بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الملك استواد نجد داون إنسان كسور دوادا وركي تلفيش كعالمي جايستار وركنا هتير ربيد مو وحيدي آخرنا يعني جو بتري كوسار محمودا قد بدأ ورر كي يجاو جوا وين وحكم دا مقالة برعاء حرم تقبل كتقدير سومالي لان وح حبس الله تعبي إكبدن بقول دنيرا كواسي oo khatar ku ah baa la yiri amaanka magaaladaasi dhalinyarada ku dhaqan gobolka Saraarna waxay si weyn uga cabanayaan shaqalaha soo food saartay magaalada Burce ee Soomaaliland waxa maalmihii u dambeeyay ku xidhnaa wariye Axmed Muuse Maxamed Sakaaro qaar kamida wariyayaasha gobolada Soomaaliland ayaa si kulul u cambaareeyay xariiqda wariyahaasi magaalada Kismaayana cudurka jadeecada ayaa soo ritay 120 caruur ah daawadayaal kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban haatan u diyaar garoobay warkii oo faahfaahsan.